وحالة دون يا رجي كراتدا هاي رجالة تغالك لكن أنا أقول مانتا المور تغال خاص مانتا توت أنا تو حالة دون يا أوني مليرة بوك ولا سميوم تكرسي ويداو وحوين باب ماشي كدعيلة لكن رونا هانتي لأن يا رجي يا وحي بان كون روا ولي وانا سوينا يا هبس كدغو لأن يا رجي أن تشينينو يو dumarkii yaaylkii baan aan ku leenid habis ka dhiga ayaa fowdada iyo kaas waa ninka ay ku sheegeen suldaanka guud ee beesha isaaq waa ninkii shalay wiilka sacad muuse oo feerka ilkaha kaga tuuray dad badan ayaa markii nala yaabana balse isaga ayaa war kale oo weyn sheegay oo cadeynaya in xabad la rabay in lagu dhufto oo la qaarajiyo oo isku day dil uu ka badbaaday malaha waxa uu fiicnaa warkii aan baahinay ee ahaa feer ba ilkaha looga tuuray arimo kale oo intaas dheerna uu shaacinaya arinta kale ee yaab kale waxa weeye calankii Soomaaliya ayuu qaatay feeriga taleefankiisa galkiisa waa calankii jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ee buluuga ah taas oo lagu sababay in ciilkii caradii shalay darteed uu qaatay calanka halkan baynu kula wadaagi doonaa isagoo xilligan sir culus ka shafay addeeyayna in la qaarijin lahaa arrinta aan la yaabaysa waxa weeye wuxuu leeyahay shalay waxaa la rabay sidii reer SSC oo kale dagaalkii laas caanood oo kale garaadadu inaan dhaho gala dagaalka ma dhahaye Muuse wuxuu rabaa inuu mataqaanay muddo kordhin samaysto oo hadhow dhaho buuq bay sameeyeen waxaan la yaabay markay war Muuse ma ciyaal baa ma ilmo yaroo la sasabayaa waxaan arki jiray ciyaalkii cunug yar markii laga qaato alaab u haysto ama wax uu gacanta ku haysto ku ciyaariyo ooya oo la dhaho ha ka qaadinina alaabta waa ooya cunugu yahay hadda waxay taagan tahay nimankii dhammaa ee garxajis waxay ka taagan tahay fidno fidna xataa maanba xaqiina nin shalay waxaa la xiray gabadhiisa bixin lahaa oo hargeysa ku bixin lahaa la xiray baroblem iyo barmudaha mudaharaadina oo habanaan bixinina oo xaqiina u doodina haddii kale Muuse muddo kordhin buu ku samaynayaa waayo halkaasi ka cadaynaysaa heerka la gaarsiiyey beesha garxajis iyo sida looga dhigay maata caana leh iyo sida loo xaniyo siibay dhammaanba halkan idin kula wadaagi doonaa muuqaaladaasi ninkaas ma arki jireen ninkaas ma maqli jirteen reerkaasi ninkaasi waa gumay ama ninkaasi ma taqaanayay dadkaas waa uu ka adkaaday hargeysay ka taagan tahay hargeysa bay ka taagan tahay bal adigu qiimaha jaamac garaad cali oo 24 saac qof u qaban lahaa ama madaxweyne ama maamul u qaban lahaa maxaa dhici lahaa nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qulafi ka dhacday inuu labalabay ninka ragga ma ah waa inuu tallaabooyinka u degsanaa qaado weliba suldaan sheeganayo xasaanad leh aaway wuxuu ku goodinayay halkaan idin kula wadaagi doonaa calanka Soomaaliya ma ahan marka mid lagu soo dhabanaanayo lagu soo gabado calanka Soomaaliya waa qadiyadii ay ka dhabayeen reer Laasaarood dhammaantii muuqaalka sii sharegaray lay garay YouTube kanana ku soo biira war badan idin ku daalan maye bal hal mar ila erk waa farantiyo badane waa taqaanaan farantiyo badane waa ninkii ilaahu inta nagu soo duushay waa inaan loo kala harin maanta is muxuu leeyahay maanta inaan aragno maantii shalay toole shicibka iyo dhalinyaradaasi dee haddii ay ogaan lahaayeen dee gaariga aan watay inaanu cismaan aanu saarnayn dee hawshani faraha way ka bixileen oo intan ba dhimashada iyo waxiyo dhaawac bay wax weyn baa meesha ka dhicilaa laakiin run ahaantii dhalinyaradii iyo wixii baan ku nir waa weli waan sugaynaaye habis ka dhigo dhalinyaradii aan dejinayno iyo dumarkii iyo ciyaalkii baan aan ku leenid habis ka dhiga ayaa fowdada iyo buuqa dee waxaa diray bilaabay ciidanka booliska oo dee saldhigga airportka ee inanka yar ee rugta haysta ee markii dambena xabadaha hoos noogu dhigaya maayirkuu sheegayay ayaa fowdada bilaabay kadib markaan airportka kasoo baxnay ilaa star baan soo gaadhay haddana dib banaan ugu soo noqday markaasan anuu dhalinyartii aan u bilaaban idhi ma laysmaqlaya
وددن نغي نغبر برايسا مهرده نينا وكو أحلان لامي دا نغا حالاقا قرو سبب تاسا كنتي وحيا لا حالي ميديا لوريتشيني يي وانيقو وددي نغا حانتيا نغا قرينو آدياد هرت نمان كابرا والواسيين سيين بلا إياغو مدحلات كودي انتو كجري موسبيع محل كاسيحي وحو يسيريا كاهر إمان كرا حبر تشعلو ayagii oo dhan wuxuu ku qoray dab dagaalkii laascaanood ma ahayn dagaal ay dabka ahayd Soomaaliland ama Muuse Bixi tiimkiisu inay ku dagaalamaan gobolka Sool waayo qofka aqliga leh wuu ogaa in deegan aadan lahayn aadan ku dagaalami karin balse muxuu sameeyay saraakiishii khibradda lahayd ee hadduu kursiga isku dhiji ka qaadi lahayd oo Faisal Cabdi Bootaani ugu horeeyaan ayuu isaga soo miidaamiyay waa sida saraakiisha ciidanka Soomaaliya loogu leeynayo furimaha dagaalka shabaabka sida Xasan Sameenayo kulu saraakiishiisa u shirqoolay siiba reerka garxajiska iyo habar jacalada la yiraahdo saraakiishoodii u dhan horta halkaas ku laayay xabadi dhul baanta leeftay buur bay galeen buurtiina way ogeydeen soo ugu galay waxaa taasi dheer oo sameeyay in qof kasta ishiisa biyo leedahay uu ka dareemo xiriyay qaybna dibadaha ay u calareen qaybna way ka kala calareen wadankii markaas waxay soo gaartay in fanaaniinta habar awal iyo wariyasha habar awal ee waxay rabaan dhaha aan la taaban kuwa garxajis ee dhaha riba uustay ama waxba meel taagan la xiro aldoon baa idinku tusaale fiican ninka aldoon yaraag baa tusaale idinku u fiican iyo kuwa kale oo badan kuwii kale ayba kasoo kala carareen ba bakayle iyo nin la dhahaa ka mid hadda wuxuu u soo dhigtay odayaashii xisbiga wadani ka tirsanaa inaysan gabdhahooda bixin karin maba bixin kartaan buu taagan yahay muxuu fiirinayaa bal awood iska caabin karta inuu ogaado buu rabaa habar jecel waa dab bay u tahay xaabo xabaduu ka dhiganaya habar awashu waa laandheere qofka libintiisa loo qiraa habar awashu again habar jecelada rasaas bay u tahay qori ay keebka ayaan way meesha ay ku ridaan ama waa gaari gacan ay jiidayaan meesha ay ku tuuraan bay ku tuurayaan saaq kala naf badan male gar xajisku awooda kale labaad ahna waa kaasa ninkii rabbi inuu ku haysta ilaahi mooye cid kale oo ka furfuri karto horta ma jirto nimankaas rajana lagama qabo rajo lagama qabo saasay leeyihin dadka siyaasadda farangay saasi ilay ilaahay baa idinku toosan ba leen anagu haddaa garabna weydiisataan diyaar baa nahay inaan idan ka taageerno laakiinse saas garab kuma helaysaan aad hadda ku jirtaan aad baan idin salaamayaa.